هفته هرات که ما دیکته دوشه دم کهور نایو یو والا ما المامان مداشا حوجينتا اقريمدا ايا حقيجينتا متلاد ده هوينكا اغيران بقل كيبا صدن ايا كراستا كهرسان دورشا ده بارلمانكا غلاها شعبكا او اي سوقا من قابسي وزارة ده هوينكا اي حقوق الانسان كا حكومة ده فدرالكا سوماليا ايا اللوغو قبتي مغالا ده مقدشو مداحا ده ارى ده هوينكا سوماليا ده هوينكا قار ايا اشرحان غلاها شعبكا قبنها قدومياشا كاه دقموين كا قار ايا مقدشو ايا قيبها كالدوان ايا هوين وينها سوماليا ده ايا قبجو ka aha kulanka dhamaan haweenkii ka soo qayb galay kulanka ee goobta ka hadlay ayaa tilmaamay in marnaba aysan aqbali karin in ay waayaan qoondada ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya agaasimaha waaxda horumarinta ee wasaaradda haweenka Sacdiyo ayaa sharaxday ujeedka kulankan wasaaraddu ay u soo qaban qaabisay ujeedada maanta aan halkan isugu imaaneyna waxa ay tahay maadaama wadanka ay ka socoto doorasho ballaaran oo hadda la joogo xilliga een doorashada golaha een shacabka een ayna jirto een dhalinyaro badan oo ka soo baxaya dhinaca xaqiijinta qoondada haweenka wasaaradda oo kaashanaysa ururada qaybahooda kala duwan een iyo waliba mas'uuliyiinta hadda ku soo baxay een kuraasta baarlamaanka iyo waliba gudiga oo eegmanayaasha qoondada haweenka waxa ay markaas maanta halkan ay doonaysaa in ay markaas ugu gudbiso dhinacyada ay qusayso mas'uuliyiinta ay qusayso isla markaana ballanqaad weyn ku sameeyay in ay xaqiijinayaan qoondada haweenka dhinaca kale haweenkii kulanka ka soo qayb galay oo ay qayb ka ahayd gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwo Jawaahir Barqaba ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in waqtigan si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii haweenka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qoondada boqolkiiba soddon oo ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya ogaada dumarka Soomaaliyeed kufsiga iyo tacadiga iyo dhibaatooyinka lagu haysto waxaa lamid ah kufsiga siyaasadda lagu hayo oo ah midda gabdhaha wax loogu diidayo kufsigu ma aha kaliya midka banaanka gabdhaha inta la qaato lagu kufsanaayo kufsi siyaasadeed ayaa socda waxaan leeyahay marka noo ogolaado waan la dhalanay waan u dhaxnay anagu waxnaay federaal inta gabar Soomaaliyeed maanta meeshan fadhido way yar tahay gabar qoyskay ka dhalatay u dhaxday waxaan wada dhalnay shan hooyo waxa laga yaabaa inay ku jirto 6 ama 7 qabiilo Soomaaliyeed dhashay xaqana ma jirna xaqana wa ma jirno adduunka marka bayna xay iyo meed ma ku dhex noolaan karnaa kuma noolaan karno maxaan u baahanahay marka maalin walba maragaan eedeynaa maalin walba ma calaacalaynaa maalin walba ma baryootamaynaa hadaan sharciiga waxba ku yeelanin xuquuqdeena lagu dhowrin gabdhaha 12 ka baarlamaanka 12 noogalaayo aanay ka shaqeynin soddon sano hadda dhiman nasiya soddonkii aan ku haynaynaa kala waxaan leeyahay rag badan baa arkay oo dhahay gunnimo ma qaadaneeno gabar ma dooraneeno walaalyaal oo rag iyo dumar waxay kala yihiin iyo gunnimada iyo sida ay tahayna waa la kala yaqaanaa oo aniga hooyada hadaa dooratay gunaa tahay kuma dhahaayo hadaa xaaskaaga dooratayna gunaa tahay kuma dhahaayo hadii walaasha aad dooratayna gunaa tahay kuma dhahaayo magaca gabdhaha aan lagu ciyaarin gabdhuhu karti bay leeyihiin sharaf bay leeyihiin cisi bay leeyihiin aqoonta aad adigu maanta sheeganaysa siyaasad aan sheeganaysana mid ka sii weynay leeyihiin aad iyo aad ayaan ugu taaganahay in la helo boqolkiiba soddon boqolkiiba soddon muddo waxaan soo bilownay aan dhaweyn soddonkii nasiya siyaasadda kama soo manina nasiya isimada sare iyo suldaamada uu nasiya markaan bilownay ma dhaweyn halganku waa sabab batay waa sii dhashay hadda inta hore uu ka fiican yahay gabdheena qaybna way noo soo bixeen qaybta kalena waa sugeynaa insha Allah waxaan dhahaa talo maxaa ilaahay kaaga dhalisiyay reer hebel maadaa dooratay inaad noqotid reer hebel laakiin saaxiibkaaga adigaa dooratay sidaas ay tahay inta banaanka soo istaagaa waxaan dhahay horey u socda waxaan shalay aan qaban jiray waan sii wadaayaa oo waan qabanayaa maanta la taagan yahay aniga kursigayga 071 wili waa laalan yahay wili waa laalan yahay waxaa lay dhahaa namada a ku dhagan ma xageen laga haystaa ilaa iyo maanta waa laalan yahay 071
رك يدمر وح كصوب حاي الله أعلم. وقدم بنتي وزير كوزارة دهوين كحكومة الفدرال كصوماليا مروح حنيفة إبراهيم حابس ذي وقبل جبدي كلن ككهذا الشيء يا شيختي إن وزارة الدال بدنا يكون بحساسية دهوين كصوماليا قندو ده بقول كي بصدنا أيوه للهيان ما لحظة صومالي ده اللوجة بهن يهي إن أي عديان حق إللي يهين هوين كصوماليا هديك لنا الدورشة ذي كهر الدونان. ده صوماليا بشدة وحي كي يهين بقول كي بكنتر يكبدن. muhiimad gaar ah waxaan u siinaynaa ololaha doorashada waxay ahayd in la helo dawlad loo dhayay golyaal sharci dejiye oo loo dhayay oo gabdhuhu ay qayb ka yihiin muhiimadeena marna ma ahayn in bilaayay ay fadhiiso ana inay fadhiiso ana inay fadhiiso muhiimadeena ma ahayn laakiin muhiimadeena waxay ahayd gabdh Soomaaliyeed oo matalaayo gabdhaha inay meesha fadhiyaan marka in madaxda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa jawaab inay na siiyaan waxay noqonaysaa in aan doorashada guud ahaan ba qabeenka Soomaalida ay ka haraan sanadkan oo kuraastii ee 2025 ma waafajinaa aqalka sare 24 waan iska haysanaynaa laakiin golaha shacabka guud ahaan binaan ka harno ama teedii presidentii lugu heshay in la nasiiyo tan iyo markii ay bilaabatay doorashada Soomaaliya waxaa soo baxay walaac fara badan oo ay muujinayaan haweenka Soomaaliyeed oo ku aadan in aysan heli doonin qoondada 30% ay ku leeyihiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya Xasan Kaafi Haaji Maxamed Shabeelle TV Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay deegaanka isbalaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha